السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كحنا فاتوش فاملي وان إن السلام يا عدي لها إن سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا بقى سيدات كركو سأرقتين وحا نوصع الموضوع يعني أن واردين تقفى إيدينا يا سفر كيجي أهم قدشو صوماليا يا تركي مركا كهذا الكيسان وحيالا بضن بيقصوا دعسي حتى يعني إذن كقوة تاي توب جانبا سيكود بيناي إن وحاد عضا باديه عمر قال سمع أكن باديه مرك اللي جوري جرم حال ليه جر سهن وقص الخاص بقى يقصون عاي وحاليا سهن وحوي أنت أذو جرم بتصاصح من إسا وأنا توب جي عن كهذا سهن كو حوله سو باديه وحال سمين جر عليه وعد وحلا ومال هبل باروب كده أي وسيد هذا الوحلا متوقع ور تركي با وح قطر على قصو شيء عم الصومالي على قصو شيء عم ولا بيعلمت إيه عم الصاص عم فرق سامر حتى بيكون صاص بيقول جورنا صاص سنة الله مركم نحس ما ينشر عبيه با وح قاضنا يا أما أدركي أما أنت أيك يو إس إسراع كوس عدوه إسلد الدق كده أي وح سمينا وح لين صدح نن أما لبنن أما حلن متك وذان بالله دريا سام بالله دريا محل دريا مرة بعد عدنا أنتي أقل دقو تشبيان oo aragti xayaan way awoodaan because ayaki baa naga fududaa adu baabuur guri baa fasaxaysa baabuurki waa gadeysa alaabti baad gadeysa elbi baa iskuul wax badan baa maraysa ayaku xasan ma mari jirin fiiri ariga bay meeshii lagu xareen jiray ka bixinayaan aqalka yarka baa helfaha loo qaada waxa lagu raraya ritiga ama hasha labadaba loo rarta I hope baa lagu rarayaa oo iska dhaqanji way ka fududahay laakiin maxay sameen jiray ma sameen jiray ayagu sidoo degan baa sahankaas la dirayaa waxay sameynayaan maxaa la soo fiirinayaa waxa la soo fiirinayaa meesha aan u guurayno laga sheegay roobka ma daaqsin bay leedahay yacni ubax ubax maaha yaa fatush caws badan maa ka soo baxa dad badan bay ugu qusri doona maanta ma fiican tahay yacni deegaankeedu dhulkeedu waa seeh roobka intuu la eg yahay meeqa roobaa ku da'day because waxay rabaan roobka hadduu wax yaro iska aha ma guuri kartaa no it has to be roob qoto qoto yacni roob badan inuu ku da'ay biyo may leedahay familku xaguu degaya oo aqalka laga dhisayaa meeqay jirtaa dhul waxaa jira aan la degin oo deegaanka aan ku ficnayn ma dhulkaasba markay tagaan calay taxaal biyahooday qaadanaya wuxuuday qaadanayaan way soo tegayaan way soo cabiran xilli maasha allah dhulkan waa qatar waa meel loo guuray waa meel loo guuri karo ma dad baa degan yacni meel abaara ina iska guura mara markay waxaasoo dhan calay taxaal soo sahmiyaan hadalka iga galay markay soo sahmiyaan ayay waxay sameynayaan dib ugu soo noqonaya aqalka markaas bay rarayaan bal imagine iyo anaka waxaan samayno te waxaan samayno heblem trrr sida maanta dooni shoka waxaa la sameynayaa hu markay gabadhii tagtay nacaysa gurigii environmentigii nacaysa waxay leedahay waxa lagaa meel aada u khatar inay ka timid oo nolo fiican leh way isnacaysa ilmihii iskuul male dugsi male wayba ka fog yihiin haddee rabaa waxaa la dejiyo baadiyihii kenya yacni as a hell disaster ay noqonay maxay sameynay gabadhii marka wa iska soo guuray iska soo noqonaysaa meeshii maxay usoo noqonaysaa waxay usoo noqonaysaa dhibaatadan u gudbaynaay waxay usoo noqonaysaa xaajigiyo gurigii intuu kala tuuray deeba ayadaaba la sii tuuriyay se qashin ku dartay qaarkooda hadda shaqadii qarash xagga ku bixiyey biil diraayey cidihii afrika ay sugayeen hawshii ka kala daasantahay ayay leedahay waay kana markaas baa khasaarada ugu horeysa waxay noqonay horta xaajigii xajeed bee madaxa isla gelaya qas wuxuu leeyahy waxay noqonaysaa wixii qofkii maanta qaahira sanadkii hore u guuray kasoo guuray kenya tegey kasoo guuray imaaday turki kasii guuray soomaali yacni waxaa laga yaabaa horey inay usoo martay dib badan waxaa laga yaabaa daacadda ay guuraysaba 15 kun bikas cidda ilmo badan markale tigid badana baxa inay ku baxdo waxaa laga odagi hosted inuu dareemo inuu daalo uu yiraa heblo waa badanaana dee gabdho runta isku sheegna guuritaan marka la yiraa decisionka anaka waa wax yar odayaasha wax yar bay ku leeyihin odayaashu maybe serious inuu noqdo runtaa isku sheegaya serious inuu noqdo oo ku dhaho hey maalin ilmaha yaa ka raraya meeshaan wadanka soomaaliya ugu boycott waa saas yacni inuu iska gaarha laakiin badanaa midka ah hebloy rrr dig anaka waaye runtaa la isku sheego badanaa gabdhaha u badan raggu durrug ma yaqaana waa anaka dumar ah runta hadii la isku sheegay taad lacala igula dagaali doontiina taas okay noo soo qaada gimbrad marka meeshaas baa waxaa ka dhalanaya khilaaf famili oo wax fiican ahay waa khasaarada
فملكاس خلافك قاركود ويسك الدقان وحي نقطع محال ديه جري وحل اسكح علي قاركودنا وحواي وحوال قيها بابا اني كوكرا يعان محاك لا صهري متك اوين اون لقى كبسن كريم وحواي المه المهي بقى وحا سميسي ميبي كبور دي عركة قشة حرسنا اما اللي حبرد اما وح اون بيكو سواليس المها اسكول كيبات كسارتي ان وحات سميسي اسكول كيبي بيهاين كنقدن اوي كهران اسحاب تودي waxaa laga yaabaa xafadii ay digreen na ka rarto xafad kala geysay waxaa laga yaabaa cunug yarka ma sheegan kar feelingkiisa ma hadli karo waxaa laga yaabaa cunugas inuu dareemayo environment wax meel cusub hadda la keenay inuu hoos ka daalo cunugas maskaxiyintiisa wax kaaga dhigto meeshii ay geysay waxaa laga yaabaa meel lagu luuqad ahayn inuu awl ku soo xanuunsado cunug yarkaha oo ku dareemay halkii labadii weedar oo scratch gareysay ilmahaas yari aad weliba waxa ugu daran researchka marka lagu sameeyo waxa ugu daran ilmaha 15 jirka 9 jirka 6 jirka marka ka bil 6 jirka bilow ilaa markaas marka hore uu yaree 6 jir wixii ka yar uu iska yar yahay waa cunug yar oo adiga guriga ku hayso waxa laga yaabaa wa effect grandsa inay san saf laakiin ilmaha ka bilow 15 jir waxa ugu sii daran teenagerka ugu daran ilmaha teenagerka ilmaha inta meel laga socday meel kale because wixii loose grain ay waxyaabo badan because cunuga iskuulkiisa uu joogo macallimadiisa uu jeclaa wixii sadan uu isku ahe maanta class wixii soo galay loo qoslaayo yani xaafadiisa yar waa isku waxaysnaad yani wixii kale adiga aad ka carartay oo ku dhibay maybe way ku jiri jiraan laakiin askaga maskaxiyan waa meel uu yaqaano environment uu safe ku yahay waa meel uu safe ku yahay ku badbaadsan marka number 1 qasaarada ugu horeysa waa ilmaha dhaqaalaha waa laga soo kabsan karaa waxa laga yaabaa in laakiin ilmaha waxa lagu leeyahay caadiyan hadda u heli karno oo loo heli karo meesharta ugu hesho waxa fiican cunuga hatta adu iska daa wadamada loo guuro waxa lagu ma fiican xaafadaha lagu guuro xaafadaha laga guuro waxa lagu leeyahay guur inta cunugu jiro shan sano inta cunugaaga dhaafin guur samee waxa aad sameyn lahayd tiriis ani waxaan la shaqeystay oo aad macallimiin cadaan ah oo qaarkood dhaqaatiir yihiin oo guuri jiray ayaa intaan wada fariisanay aan ka wada sheekaysanay oo dhibka uu leeyahay waxyaabaha uu familkooda u geystay qaarka aan guurin faa'iidada yacni waxaan u galnay deep discussion aan u galnay firiya saaxiibaday waa aad ayaa uga sheekaysanay ana waxaan jeclaa marka qaarkood waxyaabaha aan rabayna kahadl inaa aad u raadiyo marka waa raadin jiray loo intaan anoo jarnaalkaan lahayn aan raadin jiray because waxyaabaha u raadina waxay haddii ilaahayd ma wax aan rabo inaan familkayga ilmahayga aan kala dheeraado oo aan ku sameyno marka that's why topicgaas aad ayaa u raadiyay marka waxay dhahay guur faadumo guur inta cunugaaga shan sano ka yara totally by 5 cunugaaga markuu gaaro waa inaad ogaataa in aad secure very environmenti oo aad jeceshahay safe ah insha allah aadan ka guureyna xaafad cunugaaga shan sano marku ya waa inaad degantay no mara meesha u martid no mara waxa u sameysa aad ku dhamaysaa inaa u gurigaaga ka taga waa haddaa awooday dheh haddii guritaankaaga bato state aad jiraysana jar cunugaaga intuu yarya because waxay dhaheen waa kindergarten waa pre school waa wax yar first grade waxa laga inuu ka kabsan karo laakiin by shan sano meeshu gaaro cunugaaga uu first grade u bilaabay waa in aad ogaataa inaad guuri ama apartment degno bay dhahen ama house degno waa inaad ugu talagashaa gurigaas inuu cunugaaga iskuulka ku dhameeyo because waxay dhaheen waxbarashadiisa maskaxiyan relationshipkiisa relationshipka yacni xiriirka uu la yeelanayo dadka uu la falgelayo cunugaaga yacni ama uu saaxiib kala dhiganayo waxaasoo dhan waxay ka qaataan rool weyn bay ka qaataan inuu cunugaaga meeshu yaqaanay dadku yaqaanay uu ku jiro maxaa ka mid a marka maxaa noqon kara waxaa ka mid a badanaa waxaan dhahnaa hoy soomaalida intaa guureysiin oo ilmaha rabtiin inaa meel geysiin geeya intuu cunugu shan sano yuusu kuugu gaarin cunugu 10 sano by 10 sano waa same isku imaanay because maxaa lagu leeyay 10 sano ka hor yacni waxaa laga yaabaa inuusan dhibaato badan kala qaadin oo dadka kala qabsan soo hooyadii guurta waxa cunugeeda u badbaadsan guuri rabta haddaadan america ama yurub meel intaa degta house gadatid aada jag aada dhehen meeshaan no mara waxay igu qaadato no mara wixii aan arko anaaga cunugeyga hadday diin ahaan lahayd hadday maadiin ahaan lahayd gacanta ku haysanay maba raba inaan meel kale u guuro deg aa lagu leeyay haddii kale aad rabtay waddanka inaad ka baxdid soo research garee soo baar soo waxe guur soomaaliya tag meel tag deg ha ka guur ilaa dhib kale yacni wax weyn
qofka bini'aadamka la mid diiday hadii la calo wax weyn oo adag ay kugu imaada noloshaada oo you have to move it you have to yani meaning what wax yani dil camal la la bardhiga because guritaanka waa dil camal wax weyn waa dil ma gaar yani laak waa wax weyn cause adiga laftika shaqadaada dhimanaysa shaqadaada ka tagaysa saaxiibadaada ka guuraysa guriga taqaana ka guuraysa hooyga waa wax adag ma arkaysa wax adag waa so waa wax nolosha bini'aadamka lam ku ah waa wax aniga hadda mukulaha la raatoo iskagama hadlaa toobiga waxaan aniga laftirkay waan nib ay guurtaa waxaan xasuustaa in saar itaar u soo guurin in aan 8 sano hal guurti karaa fiiriya guriga malihiya it's not my house 8 years way ka fiican tahay biko sharaf baad ku leedahay xataa dadka guriga ka kiraysanaysay malihi I don't like ma jeclaysan in 8 sano lacagtayda hal meel qof iga taajiro laakiin maxaan diiday maadaana aan awoodin inaan house gato oo aan awoodin guri aan leeyahay inaan dego I didn't want to move because why I move karena waxa laga yaabaa inta soo jeer in guri la ii sheegay saaxiibadinkii guri degeen xagga u guureen xagga tafatuush isugu maba guurbaani meeshaan de waa maskaxiyanteed waa u dhashaa because when research grade dibku u leeyahay imagine ilmahaaga marka ma jecli danta ay guursinaysaa ma ogeyn ma jecli marka waa qasaarada ugu horeysa waa ilmaha inay ka digtoonaano in ogaano waalidiintana Soomaaliyeed inay ogaadaan in guuritaanku ilmaha u dhib u keenayo meeshaad u guurtidna degrow isku day wixii ka tanbadiya malihid adiga lagugama dhibaataynayo laakiin hebla yeeshay aan joojino hebla samaysay aan joojino cid hebel waa guurta aan joojino cunugaaga ilmahaaga qoyskaaga waxay noqonayaan kuwa adag oo meel un jooga meel un hadii ilaa ama haddii ahaato qurbo ama haddii ahaato Soomaali meesha aad tibid deg laakiin ogow meesha u guureysid inaad meel insha Allah in kii aqri lagaaga hooyo moogi aad maskaxdaada gelisid inaad ku nagaatid deganaad insha Allah marka toobigeen uu sii soconayo insha Allah qasaarahan ka hadlayna hadda uu leeyahay guuritaanka iskaga degdego hadii Ilaahay idmo mor ayaa noo sii soconayo oo waxaaba dhimanba faatush maxaad ka soo sheegtay Kenya iyo Turkiga إن شاء الله هدينا داد بدن بان السوقية قد يقصع قطصدي محان نقول الطالين ليه تركي بان ربينا أقوري فاتوشي مميلو سو قوري كرا أنا يقول أنك فكرة دادة يقول هميك أغا كاد ليينين أي وحان كوشي قدونا أدو تشويسك أدا إسكاله لكن فاتوش وحي سو عرقت إيا محان قول الطالين لها داد إيا ياليس الطالة إيا دواء سو طابقين لسي سعها دي آتك هشي بليس ويل إيا قبربا شير قرية والدين تلا شير قرية وحان خبالة wixii aad ka heshay inay ay kuna ka helayaan insha Allah wixii iga taay caawi dadkaaga ma ogiye igama ahan yacni waan in ka aqoon badanay madahay mana dhigi doona insha Allah hadii ilaahay idmo laakiin inaan yacni bal on wax un yacni intan wax kala xun ku hadlay wax un wanaagsan ina insha Allah community geena la wadaagna iyo dadkeena qof kasta ayaan faraya arintaas inuu wadaago hadii kala sibid hadii kala wax un dadku ka faa'iido insha Allah hadii ilaahay idmo بلانتينو وانتاس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.